waxaa ilaahay inoo tilmaamayaa danta soonka laga leeyiyo qaradka ugu weyn ee soonka looga jeedaa inuu yahay in la gaadhsiiyo dadka mansilati taqwa ama alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. alla ka cabsiguna waxaynu odhan karnaa waa gaayat alghaayaat. waa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan mooyaane. haddana cibaadadaa lafteeda ilaahay wuxuu leeyahy ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. inta ilaahay aayadda hore ku yidhi jin iyo insi waxaan u abuuray inay caabudaan, aayadda kalena ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum wardadow rabbi caabuda, rabbigii idinkaydan abuuray iyo kuwii idinka horreeyeyba lacallakum tattaquun. cibaadadu waxay idin gaadhsiinaysaa baa la leeyahy mansilati taqwa, inay ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsataan. mas'alati taqwa markaa waa masale qur-aanka aada ugu balballaadhan, in dhowr iyo 10 meelood gaadhaysa ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ballama ugu ballan qaaday in waxa uu helayo qofka alla ka cabsada. waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi yani aayaad tiro badan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya waman yattaqi illah yajcal lahu min amri yusra yucadim lahu ajra yukafir canhu sayi'aat. qur-aan badan baa ilaahay wuxuu ku sifaynayaa qofka alla ka cabsada iyo midhuu helaya. soonku markaa waxaanu leenahay waa albaabada ugu ballaadhan ee keena dadku inay ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. ilahay wuxuu inoo tilmaamaya inaan loogu talagelin soonkan layna soominayo in laynagu ciqaabo, bale ilaahay wuxuu tilmaamayaa ayaaman macduudaat, waaba maalmo yaroo tirsan baa ilaahay leeyahy, maalmo aada u kooban weeyaan baa alla ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. waxa uu ilaahay inoo tilmaamaya inaynu soonnaa inay inoo khayr badan tahay. idan bishaan inagu soo socota waa bishii ramadaan, waa bisha qudha ilaahay magaceeda qur-aanka ku sheegay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. waa bisha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kitaabkiisa, waa bisha ay ku jirtay laylat lqadr oo qur-aanku uu sheegayay inay khayrun min 1000 shahr tahay, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. waxaan leenahay marka waxaa dadka muslimiinta ay u baahan yihiin inay in badan u diyaargaroobaan. oo maxay ugu diyaargaroobaan? inay ugu diyaargaroobaan bisha tani wixii laga rabay inuu qofka muslimkii xaqiijiyo qaradkii laga lahaa. waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay can طariiqi rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiista nebiga ka sugnaatay in bishu ajar badan ay leedahay oo dembiga lagu dhaafo, inay tahay junna gaashaan qofka muslimkaa ka celiya naarta, inay tahay waxyaabaha jannada lagu gaadho. yacni axaadiis aada u tiro badan ayaa nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo wada sheegaysa fadliga bisha tani ay leedahay. ilaa xad uu nebigu ku tilmaamayo in jannada la diyaariyo albaabadeeda la furo, naarta albaabadeeda la xidho, shayaadiinta kuwa waaweyn oo dhan la xidhxidho, dadka waxa khayrka jecel oo dhan khayr loogu yeedhayo. bisha tan haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu cunno badan diyaarsanno uma baahnayn, inaynu guriga raashin badan la dhigo uma baahnayn. waxaynu u baahan nahay bisha tan inaynu caziima go-aan adag qaadanno oo ah kow inaynu ka xorowno shahwati nafs, nafta hawadeeda iyo waxa ay doonayso inaynu ka xorowno, oo aynu baranno in nafta lagu xakamayn karo ilaahay abuurtay waxa uu faray, laga fogayn karo wixii macsiya dhammaanteed. waayo bisha tani waa bil loogu talagalay qofka muslimkaa in wax lagu baro, ciqaab maaha. waayo aayaadka ka warramaya soonka ayaa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinla doonayaaba alla leeyahay inuu noloshaba idin fudaydiyo, yusri buu idinla doonaya. gaajada tan aad arkaysa iyo waxa kanoo dham waa lilyusr, adiga fudaydkaagu ku jira iyo nolosha in lagugu fudaydiyo. ilaahay marnaba idinlama rabo baa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala alcusr, taa adag. caqliga bini aadamka iyo maangaabnimo tiro badan leh oo gaaladu sharaxda waxaa laga yaabaa inay dadka badh ugu sawirto inay nooc min wax dhib badan le ay tahay, laakiin ma aha. waxaan leenahay bisha ramadaan waa bil qofka muslimkii iraadadiisa iyo dooritaankiisa uu xoogeeyo, waa bil qofku uu barto sabirka,
waa bil uu qofku ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nimco siiyey uu xasuusto oo ilaahay u mahad celiyo waa bil dadku mashaacir araxma naxariista dareemadeedu uu dib u soo kaco waa bil qofka muslimkii uu u train gareeyo inuu ilaahay isu dhiibo subxaana wa tacaala walidaalika ugu horrayn ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah afa anta takunu calayhi wakiila am taxsabu ana aktarahum yasmacuuna wayacqiluun ilaahay wuxuu leeyahy ma waxaad u malaynaysaa kuwa kan hawadooda yacni ilaaha ka dhigtay hawada ilaaha laga dhiganaya waa maxay naftu waxay ku tidhaahdun haddaad daba gasho dee iyadaa ku amarta waxay sheegtaba haddaad u fuliso waxay doonto inaad raacdo iyadaa markaasi ku amarta kuwa ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intooda badani ma inay wax maqlayaan baad moodaysaa baa leeyihi ama wax garanayaan waa xoolahoo kale baa ilaahay leeyihi bale xoolaha ka dariiqo fiican ugu horrayn caloosha tan la buuxinaya ee insaanku inta badan buuxinayo faa'iido badan ma leh dhibta maanta taaganna waxaaba ka mid a un dadku wakhtigii wax la cuni jiruun bay bedelaane cunnadaba inay ramadaanta badsadaan baad moodaa asalkuna wuxuu ahaa in cunnada ramadaanta qofku iska yareeyo waxaa loo soomayaa kow ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku caabudo in la yskaga yareeyo ramadaanta cunnada tan waayo cunnadu sideeday u tahay xanuun nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiista ka sugnaaday waxa uu ku tilmaamayaa maa mala bnu aadam wicaa'an sharan min baطni insaanku weelba ma buuxiye buu nebigu yidhi ka shar badan calooshiisa calooshii markay buuxsanto kibir baa bilaabma markay buuxsanto shahwaatu nafsiga oo dhan baa bilaabma markay buuxsanto wax badan baa bilaabma nebigu wuxuu leeyahay calool wax ka shar badan loo la buuxiyaaba ma jirto ee bixasbi bni aadam ukaylaat wa fii bacdi riwaayaat luqaymaat bini aadamka waxaa ku filan buu nebigu yidhi waxoogaa yaroo la ruro oo yuqimna biha salba uu dhabarkiisa ku toosisto haddii aan cunno la daynin buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cunnada 3 meelood oo meel ahaan calooshaada 3 meelood oo meel ahaan cunno ku rido 3 meelood oo meel ahaanna sharaab ka dhigo 3 meelood oo meel ahaanna neefneefsigaaga u daayla waad cifanaysa haddaad aragto xataa neefsi kari mayside idan waxa uu nebigu tilmaamayaa inaad cunnada isku badinin ee calooshaadu wixii ay qaadi karaysa 3 meelood oo meel qura inaad cunno ka dhigato meesha kalena inaad sharaabkaaga iyo biyahaaga iyo wixii aad cabbaysay ka dhigta meelna mar walba inay ku bannaanaato dheragta badan waxay keentaa qofku aan caqligiisu si fiican u fakerin waxay keentaa qofka oo seexdo oo active noqon waaya yacni qofku caajisku ku bato waa idinka arkood duhurkii markaa dadku caloosha buuxsado hurdaa la wada daataa sababta keenaysa waxa weeyaan qofku waxa ka lumaya xataa nashaadkii waxa loo baahan yahay oo qofka muslimkaa la faraya xataa waxaa la yidhahdaa dunida markay dheragtan iyo cunnada kan kala noocnooc iyo waxaan la isku walaaqiyaa tiro badatay ayaa xanuunadan tiro batayna la socday dadka intay cunnadoodu yarayd xanuunkooduna uu yaraa markay badatay waxaan la cunayo waxaan la walaaqayo ayuu la batay walidalik baa xanuuno badanoo maanta dunida joogaa waxaa la yidhahdaa waa amraad alxadaara bay yidhahdaa waa xanuunadii ilbaxnimadan tirada badan leh iyo cunnadan tirada badan leh ay soo kordhisay sidaa awgeed ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa bishan inaynu soonno oo soonkaasi aynu uga dan leenay inaynu ilaahay ku caabudno marka koowaad yacni caafimaadkiiyo waxani waa meel dambe waxaa u horreeya inaad ilaahay ku caabudayso sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay xadiidkii uu tilmaamayey yatruku طacaamahu wa sharaabahu min ajli xadiidulqudsiga ahaa ilaahay baa wuxuu leeyahay qofka muslimka ah cunnadiisa iyo cabistiisaba aniga dartay buu iga tegey saa awgeed camal kastoo bini aadamku leeyahay isaga ayaa iska leh soonka mooyaane soonka anigaa gaar u le baa la leeyahy subxaana wa tacaala si gaarana uga abaalmarinaya waxaan leenahay qofku wuxuu ugu jeclaa hadduu awoodi karo inuu xakameeyo o ilaaliyo oo ah cunnadii iyo cabistii iyo wixii hadduu awoodi karo inuu ka baxo ma'luufaadka insaanku barashadu waa dhib waxaa laga yaabaa wakti aad koob shaaha cabbi jirtay waktigii marka gaadho waad iska xasuusanaysaa isagaa wax badan oo nafciiba kuu taraysa waayo waad barabta waxaa ulfiga la yidhaahdaa aad buu u dhib badan yahay
walidalik ramadaantu waa madraso ama waa dugsi tababareed oo ilaahay ugu talagalay basharka muslimiinta ah oo dhammi inay galaan qof waliba maalintaasi inuu gaajoodo si uu u barto waxyaabo badan oo khayra kow wuxuu baranayaa soonku waa junna buu nebigu ku tilmaamay waa gaashaan gaashaan wuxuu ka yahay min ismi dunya wa cadaabi alaakhira adduunka dembigiisuu gaashaan ka yahay adduunka dembigiisa wuxuu gaashaan uga yahay qofku waxyaabo badan oo shahwaatu nafsigaa waxa keenay dheragtan iyo cunnadan badan sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu dhallinyarada la hadlayey waxa uu tilmaamay yaa macshara shabaab man istataaca minkum ulba'a falyatazawaj war dhallinyaro ninkii guursan karaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ha guursado qofkaan guursan karin muxuu samaynaya ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwa nafsiya buu qofka bini aadamkaa ku abuuray rag iyo dumarba laakiin muxuu samaynayaa qofku waxa uu nebigu u tilmaamay cilaaji dhab ah dawo dhab ah oo nafta lagu xakameeyo war ninkii guursan kari waayo soom buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarj kii hore ee guurku intaa horaa lagu sheegay waman lam yastatic waxaa la yidhi facalayhi bisawm faina lahu wijaa shahwaatu nafsiga oo dhan waxa xakameeya waa soonka maadaama uu yahay soonka waxa xakamaynaya waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ahi si uu iraadadiisa iyo doonistiisa uu tababaro si bishan ay u noqoto bil uu jihaatamayo oo nafya shaytaan uu la jihaatamayo bil ay u noqoto uu rabo inuu ka xoroobo wax allaaliya wixii caado sayi-a u lahaa iyo xuma u lahaay oo dhan bil la rabo inuu jidhkiisa tarengareeyo naftiisaba oo uu ku tarengareeyo ilaahay taacadiisa oo maalintii inuu soomanaado oo cunno la'aado oo uu afkiisa xidho oo uu ishiisa xidho oo uu dhegtiisa xidho wixii macaasi oo dhan ka xidho yani intaad afkuun xidhato oo cunnada iska dayso haddana ad wax caydo wax maagto kan samayso ma aha waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu bisha tan ku barto sabirka waxaa la yidhahda dhammaantii sabir dhammaantii sabirku waa wax la isbaro walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi axaadiis badan waxa uu ku tilmaamayaa waxa looga baahan yahay qofka muslimkii inaanay ahayn oo qura inuu cunnada iska daayo qur-aanka ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu war dadka mu'miniinta ahow sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay naf iyo shaytaan iyo gaalaba yani cidda cadowgaagaad is haysaan maaha cadow fudud oo maalinta u horraysaba jabaya ama shan casho markaad soontaba aad ka takhallusaysa maaha waa cadow isna kuu sabraya muraawada kugu samaynayo intaa raba inuu dib kuu celiyo idan waxaa lagaa rabaa inaad la sabir dhigatid oo sabirkaagu uu noqdo mid tiro badanaya walidalik bishani ma aha saad dadka badhay u fahmaan bil maalintiina la hurdo habeenkiina wax la cuno oo la soo jeedo waktigii cunnada un la bedelay wax kaloo badan oo isbedelay baanu jirin awalba habeenkii fiidka intaad ka seexato baad subaxii soo toos jirtay adigoo 8 saacadood 9 saacadood waxba cunin intii inaad maalin ku bedasho qura maaha waxa la rabaa waxaa la rabaa waxa weeyaan inaad maalintii si dhaba u soomanaatid si aad u heshid tarbiyada tan tarbiyadani maxay tahay waxay tahay askariga caadigaa marka la tababarayo looma sheego war hadalah lama yidhaahdo un qoriga saasaa loo cabeeya saana waa loo ridaa cadowgu markuu intaas kusoo jirsadaa la ridaa buuraha waa la koraa meeshii kaa soo horbaxda saasaa looga baxaa biyaha waa la iska daayaayo waa la yaraystaa intaa haddaad nin u sheegto ma u malaynaysaa inuu ku dagaalgelayo tidhaahdo waa lagu tarengareeyey haddaba front line ka qabo hore dagaalka gal xabadana saasa beerkaa dhulka la dhigaa cagaana waa la isku duwaa waa ku kaa dagaal tag haddaad tidhaahdo ma ku dagaal tegaya waa maya naftaada iyo meeshay u jilicsantahay goormaad ogaan karaysaa waxaad ogaan karaysaa markaaad jarribtid ee wax ka tijaabisid idan ramadaan waa bil loogu talagalay qofka muslimka inuu jihaatamo oo uu naf iyo shaytaan iyo cadow iyo cid walba la jihaatamo oo koow uu ku jihaatamo inuu doonistiisa iyo go-aankiisa inuu adkayn karo maanta waxaa laga yaabaa marka lagu cadiyay inaad tidhaahdo
waagaasi hadduu beriyo qaad iyo sigaar damba ha u noqonin waxaan khayr beelaha lacagtaadina ku maratay laleeyahna waa xaran maxaa kugu wada waxaa laga yaabaa maanta marka sheekhu ku wacdiya inaad tidhaahdo habeen dambe ha isku seexaninun maxaad la hurdaa ma baktaa tahay kacoo ilaahay u tuko saa dambe marka mid kale ku wacdiya waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo maxaa been kugu wado runun sheeg ilaahay baa ku abuurto ku arsaaqaye laakiin naftu mar dhown bay ku leedahay saa dambaad horta runta sheegaya iminka beenta waxoogaa baad ku helaysaa iska wata mar dambe un bay kuu sheegaysaan horta bisha dambaad joojin doontaa ee maanta iska sii qayib aroorta horta baakidka intaad damaynaysa iska sii wad ka dambaanad iibsan doonini waa maxay waa laguu seeta dheerinaya naftu laakiin maxay u baahan tahay waxay u baahan tahay in la xakameeyo waxay u baahan tahay inuu qofku doonistiisa iyo go-aankiisa maanta laga yaabaa inaad tidhahdo wararta qur-aanka maxaad u qaybi weyday qayb laba cashuu fadhiisanayaa min laba safxuu qaybayaa dhowr suuradood buu soo wadayaa xagga markuu kasii wado xagga dambe ka soo ilaabayaa dabeetana war waa dhib badan yahay buu is odhanayaa isuu aayaraayar buu uga baxaya naftu waxay u baahan tahay in waxa aad rabto inaad ku tarengarayso inaad xakamayso ilaa iyo intay dacalka kale ka gaadhayso ramadaan marka maaha bil caajis iyo daal iyo lulo iyo habeenkiioo la soo jeedo maalintiioo la hurdo habeenkiioo wax la cuno ama la qayilo maalintiioo laska wada hurdo nooca maaha ramadaan ramadaan waa bil loogu talagalay camal wixii aad qabsan jirtay inaad qabsato kow inaad soonto ilaahay aad u soonto adigoo ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala adigoo raba inaad naar ka baxsato waayo waxaa la yidhi ramadaan ama soomku waa gaashaan naarta layskaga gufeeyo layskaga celiyo adigoo raba inaad janno ku gaadho waayo waxaa nebigu sugayaa in gurufaadka jannada meelaha ugu sarsareeya waxa lagu gala ay soomtu ka mid tahay ama se albaabada jannada sideedaaba mid ka midi inuu yahay maxay baab uu ka gala dadka soomanoo quri sidaa daraaddeed qofku kow wuxuu u soomaya inuu ilaahay ku caabudo subxaana wa tacaala iyo cibaadadaasu ku helo laba wuxuu u soomaya inuu naftiisa ku tarbiyeeyo oo mansilatu taqwa maaha meel si fudud lagu gaadho meel dhadhowna maaha oo habeen iyo maalin lagu gaadho waa meel u baahan camal joogto ah idan ramadaantu waa qofku meeluu iskaga jaro wax allaaliya wixii caado xun u lahaa wax allaaliya wixii caado xun u lahaa waa meeluu ku barto dulqaadka ilaahay bishatan wuxuu ina yidhi xataa haddii lagaa gardaranayo lagu caayo waxaa lagu yidhi dulqaado nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muxuu tilmaamayay haddii qof uu ku caayo ama uu ku maago ama uu kula dagaalamo waxaad ku tidhaahdaa buu nebigu yidhi innii saa'im laguma odhan hadda iska celi asalku waa fajaasaau sayi'atin sayi'atin mislaha laakiin ramadaan waxaa la rabaa in madraso kale lagaa soo saaro waxaa la doonayaa in naftatan la baro dulqaadka oo maanta inta ugu badan le qof yacni waxa kuugu weyne waxay ahayd diintaadu dadku arrimaha diintooda marka wax la yeelo waaba isaga dulqaataan mid diin caaya mid waxaan samaynaya kuwa sharciga ka tegay qaar isqaawiya wax walba waa loo dulqaadanaya haddii se adiga lagu caayo xawlalmariidada ku kacaya caro daraaddeed yacni nafta yar si aad ugu karayso ugu cadhoonayso ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisaba inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa ilahay iyo rasuulkiisa wax laga sheegaya inaad ugu cadhoon baa laga yaabaa laakiin adiga marka wax lagaa sheegaya in xawlalmariidada ku karaan idan si dulqaadka laguu baro laguma odhan waxa kaloo dhan ka dulqaado waxaa lagu yidhi adiga marka lagu caayo haddaba ama se lagula dagaalamo in qaatalaka axad aw shaatalak baa lagu yidhi adiga haddii lagu caayo ama lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa buu nebigu leeyahy fa innii saa'im war waan soomanahay ku dheh waan soomanay macnaheedu waa maxay waxaa la rabaa naftaada in xilmiga la baro dulqaadka nebigu wuxuu leeyahy inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum xadiidkii ka sugnaa nebigu wuxuu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cilmigu waa barasho qofna intuu meel fadhiisto iskagama soo dego ee waa qof habeenkii u soo jeeday oo maalintii daraaseeyey oo sheekhu wuxuu u dhigay ku noqday oo intaasoo kitaab sii baadhay oo masalada isku dayay inay isaga u baxdo o u dilaacdo oo wax badanoo waktiya ku lumiyey idan cilmigu waa barasho buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu kaloo yidhi dulqaadkuna waa bitaxallum waa dulqaadkuna waa barasho isna asalka waxaa jirta naftu inay u dhalato haa waayo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabigu u yimi waa kii ku lahaa laba khasloo ilaahay jecel yahay baad wada leedahay labadii khaslo ama labadii shay oo uu alla jecel yahay aad leedahay waxaa ka mida minuu ku tilmaamay xilmiga dulqaadka dabeetana wuxuu yidhi makhaslada anugaa iska doondoonaba mise waa kuwa jibiliya waa jibili buu nebigu ku yidhi ilahay baa kugu abuuray oo waa abuurkii ilaahay ku siiyey bay ka mid tahay dadku asliya wuu kala dulqaad badan yahay laakiin iyadoo la kala dulqaad badan yahay haddana nafta la bari karaa
ka dulqaadka yar la wuu isbari karaa nafta wuu xakamayn karaa walidalik baa ilahay qur-aanka wuxuu ku ammaanaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas kuwa cadhadooda qarsanaya kuwa dadka iska cafinaya ramadaan markaa waxaa la rabaa inay noqoto bilaad nafta tababarto oo haddaad hadal badnayd aad hadal badnida iska dayso man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiidkii ka sugnaaday waa kay tilmaamayay ninka aan ka tegin hadalka beenta iyo barkhaati beenaala iyo ku camalfalkiisa ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago طacaamkiisa iyo sharaabkiisa idan waxaa la rabaa waxa weeyaan inaynu nafta barno sabirka inay ka sabirto hawa nafs inay ku sabirto ada alghayr dadka kale dhibta ka soo gaadhaysa inay ku sabirto takaaliifta mashaqadeeda daacada naftu iyo waxay doonayso ee shahwaata inaad xakamayso oo aad ugu horraysiisayba cunnadii iyo wixii la nooc ah haddii markii hore waxyaabahaan sharcigu bannayn aad cuni jirtayna dee iyaga aad forabad iskaga tagto aad weligaaba dhaafto qaad iyo sigaar iyo wixii la nooc aha maalinta ramadaan oo dhan haddaad sigaar ka qatantay maxaad habeenkii u cabbi kusii wadunde mar haddaad 12 saacadood ku soo dhaaftay ama 14 saacadood maxaa kugu celinaya maqribka markay gaadho maqribkana allihii ku yidhi waa mamnuuc weli waa kuleeya waa mamnuuc idan jooji sida kuwaas nafta traingaree oo dib ha u celini waxaad u baahantay marka hawa nafsi inaad ka xorowdo dee kuwa jannada galana maxaa lagu tilmaamay wanaha nafsa can ilhawa maxaa la yidhi qoladaas unbaa maxay ah fa ina aljannata hiya alma'wa ninka naftu waxay doonayso ka celiya qoladaas baa ma'wigoodu janno yahay baa la yidhi marka waxa laga yaaba ilaa maanta haddii lagu idhaahdo haddaad 5 saacadood sigaarka iska dayso ama $5,000 baad leedahay ma umalanaysa mid sigaar cabo magaalada jooga inuu cabbi lahaa $5,000 la sheego la waayo nin waliba wuxuu isleeyahay war naftu bal horta meeshay doonta ee intan ka joojiyo 5,000 horta qaado bal ka warran iyadoo lagu leeyahay janna carduha asamaawaatu walardu baad leedahay haddaad iska dayso wax ilaahay amarkiisa raacdo oo ilaahay qur-aanku leeyahay ninkii wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa laleeyahy war nafta hawadeeda haddaad u diiddo jannaa ku ah baa la yidhi degaan idan inaad qiiq laga burbursiiyo naftaada waxyeelaya aad dhaafsato janno waa waxaad u dhib badan adoo weliba ramadaan jooga adoo weliba jooga bishii cibaadada loogu talagalay adigoo jooga bishii loogu talagalay inaad nafta rabayso kobciso oo barbaariso oo aad xumo oo dhan ka ilaaliso idan waxaa muhimkii wuxuu yahay inaynu nafta barno asabru can ilhawa inay hawadeeda ka tagto oo aad iminka usii qorshayso siday u joojin lahayd inaynu nafta barno inay ada annaas aw ada alghayr dhibta dadka ka soo gaadhaysa inay ku dul qaadato inaad barto inaad nafta bartid inaad daacada ku sandullaysid daacadu waa takliif yani takaaliif bay shareecada tidhahdaa takliifkuna kulfa waa wax mashaqa ku jirto dhib baa ku jirta sida awgeed baa culamaa'i salaf waxa rag ka mida laga sheegaa wuxuu idhi 20 sannadood naftaan ku xakamaynaya buu yidhi inay salaatuleyl u kacdo 20kii dambena waan macaansanayay buu leeyay yani 20kii hore culays bay ahayd oo waan ku qasbayay inay habeen kasta toosto markii dambena munaajaatu rabbi alcaalamiin baa dhadhan iyo xalaawo ii yeeshay oo anaaba macaansanayo u baahnaa buu leeyay naftu waxay u baahan tahay muddo in la xakameeyo la tolo oo la qasbo oo la sandulleeyo oo lagu adkeeyo idan waxaad u baahan tahay bisha tan maalin oo dhan inaad soomanaatid maalin oo dhan inaad wardidid maalin oo dhan inaad xoogsatid maalin oo dhan inaad ilaahay ka baqatid waxaad kaloo u baahan tahay habeen oo dhan inaad taagnaatid ramadaantii inaad habeen oo dhan taagnaatid oo ilaahay baridid subxaana wa tacaala inta ugu badan leh haddaad nafta aynu ka adkaano ilaahay baa ballan qaaday iyadoo dullaysan inuu u gargaarayo walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adilla baa ilaahay leeyahy beder ba ilaahay waa idiin gargaaray baa la yidhi idinkoo adilla ah daliilnimadu waa maxay waa ummada aan haysanin maxay almuqawamaat alxarbiya ama wixii lagu guulaysan jiray nimaanu agtiisa oolin oo ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu gargaarayo idan waxay leenahay xataa macrakooyinkii waaweynaaye muslimiintu galeen intooda ugu badani ramadaan baa ilaahay ugu gargaaray xataa cahdigii nebiga beder baa ka mid a fatxu maka ka mid a yani ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo sooman ayay u dirirayeen oo u dagaalamayeen oo alla subxaana wa tacaala u gargaarayay
waxaynu markaasi u baahannahay inaynu isticdaad usii samayno bishatan ramadaan oo ah inaynu ku talagalno naftan inaynu rabayno inaad naftan gaadhsiiso mansilatu taqwa mansilati taqwa halkay ilaahay kaga cabsan lahayd halkay qur-aanba ku fahmi lahayd waayo qur-aanku yuu wax u taraa dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin baa ilahay yidhi kitaabkaas qur'aankaa wuxuunbuu hanuun u yeeayo yuu huda u yahy hanuun yuu u yahy tilmaame yuu u yahy lilmuttaqiin baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa ilahay ka cabsada ahlu taqwuna waa kuwan qur-aanka ilaahay aayaad ka dambeeya kusii sifaynayo waxaynu markaasi leenahay soomku waa nafta oo la tababarayo ee waa inaynan ku talagelin bil hurdo badan iyo cuno badan iyo cajsi iyo kasli lagu sita war cajsiga iyo kasligu waa bukaanadu nebi moxamed ilaahay ka magan geli jiray baa marka horeba inaad bishii cibaadadaadu xidhxidhaan lahayd cajsi iyo kasli ku galaan oo aad noqoto qof intuu shaqadiisii ka tegay seexday inuu yidhaho waan soomalo habeen iyo maalinba meel u khuurinaya inaad ahaato cajsigan iyo kasliga kani waa wixii marka horeba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh ducooyinkiisii maxaa ka mid ah allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl ilaahay o adaan kaa magan galay buu leehay caajisnimo iyo kaslaannimo daal iyo waxa la nooca adaan kaa magan galay idan bishaadii cibaada inay noqoto wixii alla uu nebigu ka magan galaya waa wax foolxun idan bishatan waa inaynu ku talagalnaa inay noqoto bil aynu u diyaar garowno inaad askarinimo marayso laakiin askarinimo xaggaad u maraysa askarinimo janno lagu galaad ku socotaa oo naar lagaga xoroobo askarinimo cadowgii ugu xooga badnaa la yskaga celiyo oo ah shaytaan iyo ibliis inaad iska celiso nafta inaad iska celiso waayo nafta bini aadamka ahi ilaahay qur-aanka mar wuxuu ku tilmaamaya inay tahay ina nafsa la amaaratun bisuu inay tahay mid xumaha dadka farta hawadeeda waxay doonayso shahwaadkeeday rabtaa inay ku hogaamiso laakiin waa la tarbiyan karaa bay culammadu yidhahdaan waxaa la gaadhsiin karaa annafsi allawaama lawaamadu bay yidhahdeen waata iscanaanata marka khayr fiicani dhaafo iscanaanata ama macsi markay samayso ka toobadka intee weli hoggaanka isu haysa waa laga sii kori karaa baa la yidhahdaa ee waxaa la gaadhi karaa bay culammadu sheegaan maxay annafsi almutma'inna yaa ayatuha annafsu almutma'inna kuwa ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamayo oo aad ku xasishay ilaahay dikrigiisa macaansato aanu mashaqiya dhibba ku ahayn alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub itmi'inaankaasi gaadhay dhadhan ay u samaynaysaa cibaadadu iimaanka xalaawadiisa dhadhamiyey waayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu طacmi leeyuu sheegay dhadhan inuu leeyahay bale inuu xalaawo leeyahay daaqa طacma aliimaan iyo daaqa xalaawata aliimaan labadaba axaadiista waa soo arortay dhadhanka iimaanku leeyahy in la dhadhansado waaba macaanu macaanka in la dhadhamiyo inta aan macaanka cibaadadu kuu dhadhamaynin naftu weli tarbiyay kaaga baahantahy weli kobcin bay u baahantahy macrifo khalyama waa laga yaaba macrifo badan inay madaxaaga ka buuxdo inaad in badan garanayso waxa shirkiga iyo waxa bidcada ah inaad in badan garanayso waxa saxa iyo waxa qaladka ah laakiin haddana naftaadu inaanad si fiican u tarbiyaynin nafta in si wanaagsan loo tarbiyeeyaa waa waxa ramadaan laynoogu waajib yeelay inay noqoto markaasi bil aad ku tala gasho inaad naftan u xidhxidho oo aad ka saarto tuqyaanka waayo insaanku markuu dharguun buu qooqu bilaabmaa kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna wuxuu qofku ilaahay nimcadiisa dhadhamin karaa marka aad dareento gaajada iyo daalka iyo alamka iyo dhibta markaasay nimcadu dhadhankeedu leedahay ilahay wuxuu ina leeyahy wamaa bikum min nicmatin fa min allah wax allaaliya waxaa nimco haysataan xagga allay ka timid laakiin nimcadu marka la waayaabaa dadku dareemaa hadda waad caafimaad qabtaa caafimaadku qiimo kulama laha ama se ugu yaraan ma xasuusnid inaad caafimaad qabto xataa inaad tidhahdo alxamdu lilah ilah wadaa caafimaadkiisa ma xasuusin laakiin markaad isa soo dul taagto mid ay ka sii baxayso ama aad aragto mid taahayo sakaraadsan ama aad dakhtarka tagto aragto dadkan jiifjiifaya say tahay markaasaad waxaad dareemaysaa nimcadaad haysaynaysay waxaa laga yaabaa adigu markan inaan waxoogaa shilimin jeebkaaga ku jirin inay ku cadho gelisayba aad leedahay saakao dhan waa kalahsana wallahi shilin ma soo qabanin intaa un inaad la xanaaqsan tahay si aanad arkaynin waxa kale nimco aad ku sugan tahay iyo inta ay leegtay walidalik ba waxay idhaahdaan maalan sixadu bay idhahdaan waa taajun fii ru'uusi lasixaa bay idhahdaan caafimaadku bay idhahdaan waa taaj saaran maxay
kuwa caafimaadka qaba laa yaraaha ila almardaa bay yidhaahdeen laakiin ma arka bay yidhaahdeen kuwa buka mooyaane adigu taajkan caafimaadka ku saaran arki mayside kan liita ee taahaya ee baahan baa arkaya kaagan durdurinaya iyo wuxuu nimco haysto idan ramadaan waa bilu qofka muslimkii wixii ilaahay nimco siiyey uu dareemo markaad gaajooto waxaad garanaysaa dadkii gaajadu haysay markaad harraato waxaad garanaysaa harraadku dadku hayay markaad daasho waxaad garanaysaa dadka daalku hayo waxaasoo dhib oo alam oo nafta soo maraya mar kale waxaa laga yaabaa salaadiina in hooyadaa quraac ku siin jirtay ama adigu aad iska soo quraacan jirtay uun duurkiina inaad qada bisil cuni jirtay dheeraadun inaad daydaysay waxaanaad nimco haysaba inaynay kuu muuqanin inta kaa maqanuun ama dadka kale intuu haysta unbaa kuu muuqatay ee waxaad nimco agtaada yaalloo dhami kuuma muuqan ilahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy waqaliilun min cibaadiya shakuur marka horeba waxaa yar baa ilahay yidhi addoomaha inta shukri naqda ee garata nimcooyinka la siiyey idan ramadaan waa bil laynagu tarbiyaynayo inaynu dareenno waxaad nimco haysato waxa alle subxaana wa tacaala nimco ku siiyey ee maal leh ee guri leh ee hooy leh ee nabad leh ee cibaada leh waxaad haysato ee kayrkaa uu la'yahay waa meel lagaaga baahnaa inaad dareento sidaa awgeed ramadaanku waa bil gaajo dadkao dhan la wada saaray ama xoolo lahow ama xoola halaalin ama faqiir ahow ama hani ahow ilahay wuxuu yidhi intaasoo saacadood waa la wada qataraanaya qof waliba gaajada waa baranaya kii xoolo lahaa iyo kaan xoolo lahaynba dadkao dhan waxaa la leeyahy waa muwaasaat fi lxirmaan yani baahidaa laydinku walaalaynaya si aad u garata maxay darrinta dadka baahan dhibta haysata haddaad weligaa iska dhergi jirtay uun waxay ka sheegayeen qolo gaaleed oo kibirtay ayaa dad mudaharaadaya aragta war dadkani maxay waayeen baa la yidhi waxaa la yidhi roodhidii baa faransiiska laga waayo dadkii baa mudaharaadaya oo may koogooda cunaan bay tidhi hadday roodhida waayeen yani caqligeedi wuxuu u fakerayay dadka roodhi waayey dee keegna waa iska haystaana keega ha cunaan labada waxay ahayd sida kale yani qofku markuu dhergo wax badan ma oga walidalik markaad gaajooto wax badan baad dareemaysa waxaad dareemaysaa masaakiinta iyo inaad u naxariisato waxaad dareemaysaa inaad ka mid noqoto inamaa nuطcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura inaad noqoto kuwa ilahay la wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inaanad ka mid noqonin kuwa ilaahay lahaa walaa yaxudu calaa طacaami lmiskiin qaar baa ilahay wuxuu ku ceebeeyey ma quudiyaan lama odhan ma dhiiri geliyaan baa la yidhi iyagu masaakiinta in la quudiyo waayo dadku saddex unbuu uqaybsayay mid wax haysta mid aan waxba haysanin ka wax baryaya mid baa jira aan waxba haysan laakiin kuwa haysta wax ka siin karaa adiga waxaa lagu rabaa haddaan waxba haysan laakiin kelmadaadu ay masmuuc tahay inaad tiraa war masaakiinta ha la quudiyo waa la quudinaya haddaad inta aadna ku bakaysho waxaad soo gelaysaa walaa yaxudu calaa طacaami lmiskiin masaakiinta ma quudiyo kuwaa la yidhi ma booriyo in masaakiinta la quudiyo idan bisha ramadaan waa bil qofka muslimkaa la baro gacan furaanta naftu bakaylnimada ninna looma dhigo way iska wadataa ninna deris bakaylnima cid uma baahna inuu dhigo ilaahay baa yidhi waxdirat ilanfusu shuxa bukliga waa lagu ururiyey ilaahay baa yidhi laakiin wuxuu kaloo ilahay yidhi subxaana wa tacaala waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun kuwa bakaylnimada naftooda laga ilaaliyo kuwaas unbaa liibaanay baa ilahay yidhi subxaana wa tacaala si awgeed baa bisha tan waxaa lagu tilmaamay inuu nebigu ahaa maxay ajwad bilkhayri min alriixi lmursala bay yidhahdaan bisha tan nebigu dabaysha babanaysa gacantiisu way ka dheerayn jirtay isagoo nebi moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh weligiiba wax la weydiistay maya aan odhanin qofba aan may ku odhan wax ku siin maayo qofnaba aan ku odhan ee wax kasta uu haysta bixinayey oo hadduu wax waaye xad gaadhsiisnaa inuu dadka kale yidhahdo war yaa martidan iga kaxeeyey ama yaa qofkan wax iga siiyey ama inuu isu taago o yidhahdo war kuwan waxa la soo siiyo isagoo sidaa dareemayey ayaa haddana waxaa la yidhahdaa bisha tan bilaha kaleo dhan wuu kasii deeqsiisnaa idan bisha ramadaan waa bil lagaa rabo maadaama la rabay nafta inaad tarbiyayso waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso soon waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso salaatu leyl waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso qur-aanka iyo akhriskiisa waxaa la rabaa inaad ku tarbiyayso adduunka iyo bixistiisa gacantaadu inay furaato bisha tan oo aad barato sida wax loo bixiyo walidalik baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabuu ajarka badan ku tilmaamay maxaa ka mid ahaa iftaaru saa'im qof kaloo miskiinoo sooman inaad afursiiso waa waxyaabaha bishan la baxsada acmaasha ugu fiican bay ka mid tahay saa daraaddeed buu nebigu lahaa man fatara saa'iman kana lahu midlu ajri qof sooman ninka afuriya
ajarkiisa ajar leeg buu leeyahay hayra annahu laa yunqas min ajri saa'imi shaya kan soomana iyadaan ajarkiisa waxba laga koobaynin in sha allah waxaan xadiis sheegaya waa iska soo koobay laakiin waxaan rajaynayaa waxaan xasan iyo saxiixayn inaanan sheegin waxa uu nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh in uu sheegayo waxbixintu sida ay u fiican tahay iyo in dadka la quudiyo idan bisha tani waa bil la barto qofka muslimka ah inuu garto kuwa kale walaalada iyo muslimiinta ee baahan iyo gaajada haysa iyo waxbixinta inuu barto iyo naxdin dadka in loo naxariisto inuu barto waayo naxariistu ilaahay baa inagu sadaqadaystay rabana inaynu wax dadka u naxariisano ilaahay naxariistiisa waxaa kaaga filan amhila buu nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiidkii bukhaari iyadoo dad lasoo qabqabtay oo gabadhi ilmaheedii ay weyday oo hooyo ilmo yaroo ay dhashay la oo bilistamaysuu nebigu arkay saxaabadii oo dhan dadkiibaa arkay yani islaantiisay u warwaraysay o ordaysay ilmaa u daydayayso markii dambe kii yaray ay dhashay murjaca heshay way labboodoo laabtay ku nabtay iyadoo midhkii yaraa isku nabaysay buu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii war ma umalanaysa tani inay ilmahan dab ku ridi lahayd yani waa mawqif xaraj ah ilmahay u wareersanayd ee daydayaysay markay heshay laabta ku nabtay inay dab iskaga ridaa macquul maaha wuxuu nebigu yidhi ma umalanaysaa taasi inay ilmaheeda dab ku ridayso markaasaa lagu yidhi maya ilaahay rasuulkiisiyo faallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha buu nebigu yidhi ilaahay addoomihiisa uga naxariis badan tani ilmaheeda sidaanay ugu dhegan tahay ilaahay baa ka naxariis badan idan ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga rabaa inaynu naxariista baranno bisha tag oo aynu u naxariisanno dadka ducafada masaakiinta agoonta waayo ilahay wuxuu ina leeyay watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama inaynu isu naxariisanno waxaa laynoo tilmaamayay habar lagu cadaabay aakhiro inay bisad xidhato waxna quudin weyday siina dayn weyday qofka dad xidha ee laayana maxaad umalaynaysa haddii bisaaska xidhistiisa waxna aan la quudin suuqana aan lagu sii daynin laysku cadaabayo waxaan leenahay waxa loo baahanya inaynu baranno bisha tan wax aad u tiro badan leh wax aad u tiro badan leh inaynu bisha tan baranno taasi waxay u baahan tahay bishan waa bil fadaa'il aad u tiro badan ku soo aroortay isticdaadka inooga baahan tahay waa maxay waa inaynu is-ogeysiino oo u diyaar garowno maxaynu u diyaar garoobaynaa waa inaad u diyaar garowdaa bishaas si aad ilaahay isugu taagi lahayd ee soddonkaas marnaba kow taraawiixdii hortaa dambaysee salaad waajiba inaan faralkeed ku dhaafin dadka waxaan arkaa oo taraawiixda u dadaala oo in badan salaada subax jamaceed uu ka tegayo taraawiixda oo dhan hal salaad subax baa ka fiican salaad subax iyo jamaceed baa ka khayr badan taraawiixda saa daraaddeed kow bishan mar haddaad dadaalayso horta shantii faralka ahaa iyo jamac ku tukashadoodii waa inaad ka dalaasho iyaga waa inaad meel dhigtaane ku wada hadal yeelan intaa kadib waa inaad isku daydaa inaad salaatu leylkaaga u kacdo ama taraawiix kusoo tuko ama keligaa guri ku tuko ama mar dambe tuko ama mar hore tuko mar waliba waa kuu bannaantahay inaad salaad badsato inaad qur-aan badan akrido nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh qur-aanka akhriskiisa wuu laazimi jiray laakiin bisha ramadaan wuu ka badnaa walidalik ba xataa jibriil intuu u yimi ayuu bilihii ramadaan 2 jeer buu la subciyey tii u dambaysay uu nebigu geeriyoonaya wuxuu la subciyey maxay 2 jeer buu bisha ramadaan la subciyey idan qur-aanku iyo akhriskiisu xoogsigaynu xoogsanoo dhan wuu dhaaba kuma intuu subax walba ka laho neef geela oo ama hadda dhalay ama iminka foolanaysa soo shaqaysta waxaa laga yaabaa neefka geela foolanaysa waa imisa $350 meelahaasay sariibada ka maraysaa baan umalaynaya $300 wixii ka badan bay joogtaa hal aayadoo aad akrida buu nebigu yidhi haa geelay dhalaysa hal aayada baa ka khayr badan buu nebigu yidhi 2 ninkii akriyaana 2 geeloo dhalayuu soo shaqaystaa la yidhi 3 ninkii akriyaa waa 3 waa xadiis saxiixa oo miyaanad awoodi kara faatixada haddaad akrido macnaheedu waxa weeyaan 7 geeloo dhalay baad shaqaysatay qiimahood imisaad markaa isku dayaysaa inaad shaqaysato yani waa inaad qur-aan akhriskaagii bataa weliba ramadaan waa inuu kasii bataa waktigii kale intaad akriyi jirtay ramadaan waktigii kale intaad akriyi jirta waa inuu kasii bataa ood weliba habeenkii isku daydaa inta badan
haddaad qaybsan tahay inaad salaadaha ku tukato waxba kaa xumaan maayo xataa haddaad jisca muun hayso ragcad walba soddon jisca moo dhanba wada akri 11 kaaga ragcadoodba haddaad doonto 11 jisca ma ku tuko maxaa kaa xumaanaya inaad badsato baa muhima qur'aan badan inaad akhrido oo aad laazimto ayaa muhima waxa muhima inaad salaad badan tukato waxa muhima nafta inaad ku rabayso inay bisha tan xumo oo dhan iska dayso haddaad cayb badnayd haddaad kaftan badnayd haddaad hadal xumo badnayd waxaasoo dhan inaad ka guurto idan waxaan leenahay waxaynu u baahanay training baynu gelaynaa inaad trainingkan usii xidhxidhanno oo intaanay bishu bilanin inaan qorshayno maxaa aan ku talagalay bishan inaan qabto imse salaadood inaan habeenkii tukado maalintii inaan wardi intee leeg akhristo inaan intee soomo yani waa inaad ku tala gashaa bishu intaanay bilanin qorshahaaga oo dhan awraad aad akhriyi lahayd iyo adkaarta aad akhriyi lahayd iyo si aad u cibaadaysan lahayd waa inaad ku tala gashaa waa inaad ku tala gashaa bisha tan war waa nimco waa tijaara waa mawsim waa wakti aad u baahantay inaad ilaahay subxaana wa tacaala la tijaaraysato waktigaasi si aanu kuu dhaafi lahayn isticdaadkeed waa inaynu dhammaanteed samaynaa walidalik ba waxaa laga sheegaa salaf 6 bilood ee ramadaan ku xigtana bay yidhahdeen waxay ku ducaysan jireen bacd rijaal salaf saa laga soo aroorinayo 6 bilood ee ramadaan ku xigtana waxay ku ducaysan jireen ilaa wixii aanu ramadaan cibaado samaynay naga arba 6 ramadaan ka horeysana ilaahu nabadgelyo nagu gaadhsii bay ku ducaysan jireen ramadaan uuna ilaahu aanu gaadhno innaga yaa ku ducaystay ilaahu ramadaan igaadhsii war awal caawa ramadaan ma bilatay maynu isweydiinaa mise may bilanin habeenka ugu dambaysa war ma ramadaan yani kaanamaa aan wax weynima kuu soo hoyan kaanamaa aan wax weynba ahayn waxaanaad rajaynaysaa waxaan rajaynayaa in sha allahu tacaala inaynu nafteenna ku talagalno inaynu tarbiyayno kuwa inoo dhow inaynu tarbiyayno dadka muslimiinta oo dhan inaynu rabbayn karno ducaad inaynu noqon karno ilaahay dadka ku xidha raa'id nin sahan taga wuxuunbaa u khayr badan ninka tolkii jannana u soo sahamiya naarna uga soo diga sahan la dirto oo geedi ka daba guuro kaunba ugu roon tol iyo qaraabiya ciddaad garanaysaba inaad xaggaa ugu sahan tagtid aad isku daydo inaad janno u rartid oo naar ka fogaysid aad isku daydid shaytaan iyo ibliis iyo gaaliya intay la halmaasha inaad ilaahay u baridid inaad ka xoroobi karto oo aad ka guulaysan karto kelmadda aan koobane aan jeclay waxa weeyaan dadkani hor fadhiya waxay u muuqdaan un tulaabulcilmigi inay yihiin waxaan akhriyayna waa intii akhrisan jirteen laakiin waa min baabi tadkira waa inaan idin xasuusiyo wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin aayaddaa taqaanay ama xadiidaa taqaanay baa munaasabad laguu sheego kaaga raad bata aqoontaadii oo dhan mihaal basiid baan ku siinaya abibakar markuu yimi aayad qur'aanu ku akriyay saxaabada waxay yidhahdeen kaanamaa unzilat in iminkuu la soo dejiyaanu moodaynay wamaa muxammadun ilaa rasuulun qad khallat min qablihi rusul ma saxaabi aan garanayn baa jira miyaanay qur-aanka ku jirin maya waa markaad u baahnayd oo lagu xasuusiyo idan cilmigu intiisa badani ma aha tulaabulcilmi marka loo sheegayo cilmi jadiida idinma akrinayo ama nusuusaydana qor idinma akrinayo laakiin in sha allah waxaan rajaynayaa waktigii u baahnaa inaynu xasuusanno in alla ka dhiga inaynu isxasuusinay wallahu aclam wabilahi tawfiiq jazahu allahu khayr aljaza ilaahay ka abaalmariyo sheekh mustafa maxadarada qayimka runtii noo soo jeediyey waxaan runtii aan idin xasuusin lahaa inay dumarku ayagu horeeyaan oo inagu aynu yar joogno haddaynu raggii nahay intaasaan idin xasuusin lahaa inagu rag ahaan dumarkaa inaga horeynaya iyagu ha inaga horeeyaan aniguna kelimad baan idin xasuusin lahaa bisha ku saabsan waxaa badatay dadku inay maalmo kale nooca soomaan waxa habboon in la wada soomo dadka meesha qura wada deganay maalin keliya ramadaantu inay maalin qura noqoto labada qowle fiqiga culamada ka sugan labadaba rijaal salafa ku tegey rag waaweyn baa ku tegey rag la yaqaan baa ku tegey labada qowlba in sha allahu dhibi kuma jirto middaad doonto tarjiix laakiin midnaba ma banaynayso in 2 casho la kala soomo walidalik waxaan idin xasuusinayaa a'ima maalan a'imada ku tagtay in mar qura la wada soomaa inuu daliilkaasi raajix yahay waxaa ka mid a maalan sheekh alalbaniy raxmat ullahi calayh
laakiin fi tamaami lmanna marka uu tilmaamo ra'yiga raajixa ayuu haddana wuxuu leeyahy waxaan ku talinayaa buu leeyahy maadaama maanta muslimiinta ay qaybsameen oo duwal yaryar ay noqdeen qofka muslimkii inuu dawladdu la nooliyo waktigeeda la soomo ayaan kula talinayaa buu leeyahy si looga baxsada buu leeyahy magaalo qura inay iskhilaafto dhowr waktiyoo kala gedisanayso waa isagoo ra'yiga kale fiqiga ah min xayti daliil rajaxay ayuu haddana min xayti almaslaxa waalfasaad ka ratibmaya waxa uu rajaxayaa in maalin qura soonku u wada dhaco walow ra'yigaa kalena qabay wakadalik fatwa ibnu baazna saasay ku tagtay hay-a kibaar alculamaana saasay ku tageen waxaa inugu badan in badan inaad aragto dhallinyarada sacuudiga la soomayso aan yeman la soomayn garanna maayo fatwadaasi meesha ka imanayso xataa haddaad rumaysnayd in uun meel muslima in laga arko maxaa keenay inaad sacuudigana la soonto yemanna aad la soomi weydo ama jabuutina aad la soomi weydo waxaasoo dhan soo ururi labada ra'yi min xayti daliilkaa doonto ku tagsano laakiin waxaan leenahay siday a'imati alfatwa fatwoodeen waxa habboon inay dadka magaalada wada degani maalin qura wada soomaan taasina waxa qura ay suurtagal ku tahay un in culamada magaalada degan iyo wasaarat alawqaaf ay iska kahashadaan in maalin qura dadka loo iclaamiyo dhallinyaro idina aydan isku dayin dadka inay badhna soomisaan badhna in la afursiiyo wallahu aclam taasaan idin sheegaya asalaamu calaykum